وريادهن هلو وقوما يحر حيل جديد ما تكفي عنتهين والله ما انت فيديو يرو dheer baa idii soo hayaa fideogana sheekadu waxay ku saabsan tahay reerka la idhaaho habar awal yaa maadaama aniga habar awali dhaleen yaa sheeko wallahi baa idiin hayaa gamekan maaragtay laleeyahay waa laydinka badiye laydinkama badine shaxdan baa idiin sharaxayaa because maanta waxaan maqlay muusoo yidhi waan ka tanaasulayaa siyaasaddu waa game la ciyaaro markaasaan wallahi waxyaalo badan oon ogaa maaragtay muuse ka ogaa ila waa nin siyaasiye bajeekooyin dhinac kala rabaa wax inaad idinka tuso aan ka ogaaba wallahi dhab noqday so maadaama waxaan loo tiri tahay game tahay nimankan ay wada ciyaarayaan oo la yidhaaho game theory yeah oo basically kolba reer lagu duulayo kolba reer la baabiinayo for the next 100 years waqtigana waa doorkii awal but and full moonkii Taurus buu ku dhacay yaa waqtigan waa waqtigii Taurus way waa waqtigii awal waa waqtigii saaca marka inaad as a maxaa la yidhaahaa society ama reer u tanaasultaan baa laydinka rabaa basically aad isdhiibtiin yaa because haddaad u fiirsatid iminka baraha bulshada heesta haysata waa heestii madhibaan yaa madhibaan dee beri bay reerku iminka madhibaan noqonaya waa kuwii dadka aan dhibayna iska aamusaya ee godkooda iska gelaya loo qoday ama jidka loo jeexay yaa meeshana waxa weeye science badan baa wallahi rabaa numberska iyo theory badan wax idinka sharaxo laakiin iminka meel baan u socdaaya so ma ka gaarsiin karayo but intaan rabaa inaan meesha soo dhigo so basically yaa wuxuu waan ka tanaasulay waa game way marka dee reerkii oo dhan baa la baabinaya lagu ciyaaraya yaa madhibaan say madhibaan ku noqdeen oo 100 years loo takooraya ma isweydiisantaa marba reer baa sheekada qaadaya yaa waa la isbedelaya marka idinku magacii baa la rabaa in laydinku dhajiyo yaa marka ana waxbaa meel idinka tusaya yaa natiijadan laleeyahay waa la aqbalaya waa la wada ogyahay waxaan the numbers in la kogareeyay yaa the numbers have been cooked lotterygan yaa the numbers have been cooked laakiin dad aqbashiin de that means then waad ku raacdeen soo maaha but ninkii da madaxda idin hayay yaa waa ka yidhi anigu waan talaasulayaa because wuxuu sameynaya isagoo wuxuu heli karaya uu ka helay meesha iminkana wuu idinka baxaya godka marka waa wax already lagu agree gareeyay oo dee la kala saxeexday yaa but idinku reer haddaad tihiin yaa futurekiina waa inaad futurekiina waa inaad ka fikirtiin oo maad ka tanaasuleysiin mise ninkan waxaad oranaysiin intaad dhagaha qabatiin wariyaa ku celiya lambaradii hala tiriyo yaa taasaa laydinka sugayaa iyagu hadday doorkii hore aqbaleen da iyaga u taala they took the L so maaha laakiin musuq maasuqan iyo corruptionkan waa lagu sii soconayaa dee wax shaqaynaysa maaha ma fahanteen dagaalkana waa dagaalkii habraha marka diyaar garooba coordinateska loo socdana meel baa wax idinka tusayaa waxa la yidhahaa the Kardashian theory yaa ayaa waxa idinka tusaya because coordinka loo socdo waxa weeye ceelka Hargeysa yaa marka idinku ceelka Hargeysa ma dhiibaysaan sida nimanka reerahan dee madhibaan noqday ay u dhiibeen ilaan iyagun baa deganaa soo maaha iyagun waad la soo degteen yaa that's how Hargeysa dee ceel u noqotay yaa ba iminkana the next 100 years khadkaa laydinka saaraya taas ogaada wallahi waxaan soo xasuusta shalay toole mid baan istagaalayno ka amiir kan amiir afka dheele baqaleeyabaan ku iri kan waa maraan wallahi waxba u dhiman and then nin baaba ninka u doodayo anu maanta dhani caayay markuu caayay wuxuu ku soo celinaya sawirkaada arkay qoomaluud baa tahay markaasaan ku iri qoomaluud sheekada qoomalat ama qoomalatri waxay ku socotay reer luudna dee rag bay ahaayeen moogtahay marka anigu wanaaga waxba dee sheekadan igama saarna sheekada niman baaba laga hadlaya aniga maxay soo dhex gelinaysaa markaasuu yiri sawirkaadaan arkay wuxuu arkay sawirkan meesha dee YouTube-kaga iyaala on maxaa la yidhaahaa dee timo gaaban leeyahay yeah during the pandemic baaban timahan jaray so let me just say sheeko yaroo ku saabsan timahayga ma aragtay wallahi iminka dee 3 yearskii intaasayba baxeen markii hore dhukuraaban ahaa during the pandemic waaban wada dhukuray ma marbaa 10kii sanaba mar baan ku sanifaa oo waa xiraa ama waan gooyaa because anigu ma yihiin dadka ma aragtay jecel tima habeen iyo maalintii ma inay ka shaqeeyaan yeah so meel baan u ordayaayo timaha naa ka shaqaysa ma yihiin imika aniga saasun baan labada
dhinac ugu dabaa ma fahantay tima laga shaqeeyo waaba nacebahay so waxaan soo xasuustay ninkan markuu yidhi sawirkaada la arkay markaasaan yidhi walaa waa qoslay markaasaan yidhi it's funny because anu weligeyba tomboy baan iska ahaa surwaal xidho ama timaha simple way u xidh that's it anigu waxaan rabay tartan baan ahaa anigu tartan baan ku jiray badankana waxay la tartami jireen ragga ama de wiilasha marka iyagun baan anigu la tartami jiray moogtahay even though anu makeupkayga oo de wax feminine waan sameeyaa obviously laakiin tima la isku mashquulo maanta dhan iyo balaayada iyo waxaas anu ma jecli so anyways markaan yaraa I remember jarmalkaan joognay abtigay baan samarkii u tegi jirnay oo wuxuu deganaa meel de farm oo countryside-ka ayuu deganaayo farda iyo xawayaan badan baa meesha lagu hayay marka fardahaas wiigii mar ciyaalku ama de 2 jeer wiigii ciyaalku waxa loo ogolaan jiray inay de fuulaan ay bartaan sida horse riding-ka loo sameeyo wiilashaan aniga abtigayna laba wiil buu lahaa marka labadaa wiil baan is eriyin jirnay markasta laakiin subax kasta anaa wiilasha ka dambeyn jiray moogtahay markaasaa ciilihay qaban jiray maxaa wiilasha uga dambeeya markii dambaan ogaaday wiilasha waxaad uga dambaysaa timahan ay kolba hooyo ku hagaajinayso subax kasta 20 mirir ku luminayso ayay nimankani ka horeeyaan so saakadii shahayd baa waan ka fikirayo waxaan idhi hooyo timaha iga soo gooy sida wiilasha ay soo jar way diidayo timaha igu maaragtay timo dheer weligiiba timo dheer laakiin imika dawaaba yaraadeen ba timo dheer oo buuxdo oo curly baan lahaan jiray moogtahay hindi bay igu wici jireen markaan yaraa marna toosh indhacaag mana hindi marka timihii baan idhi lagaa gooyo si kale nimankan uma gaadhay sidee timahan baaba dee waqtiga kaa dilaya so maxaan sameeyey islaantii way diiday naayaa ma kaa goynayaan ama nin baa tahay abeen subax kasta waa isku buuqi jirtay markii dambaan idhi u fikiraan idhi abtigay u tagon ku idhi islaantan igala hadal timahan halayga gooyo aniga waqtigiiba timahan iga luminayaan abtigay cabaar islaanta hala hadlo oo anaan ku celiyo markuu yidhi naatani wayna daalisee aynu ka soo goyno bal meesha gaadhayno aragno de maalintii loo soo goynayay wiilasha timaha baa anag barbarkaaba laygey waa la ii soo gooyey sida iminka sawirka meeshaydan ku qoran baaba laygu soo gooyey wallaahi bilaahi nimankaasi ma aragtay wiilashaasi subaxiiga may hortegi jirin waaban gaadhi jirayba so timahan anigu markay culeesigu tahay culeesigu noqdaa wallaahi waan goynayaa marka taasi iyagu dadkan Soomaalida ma aragtay dadkan timaha obsession horta dadka madow timay obsession ku noqdeen moogtahay oo de timo oo wada timo caabudo madaxun bay caabudaan no wonder ay madaxda caabudaan so ninkani qoomuluud markuu ka hadlayay baan yidhi wallahi it's so funny timo gaaban buu intaa ku keenay sheekada so sheeko wallahi dheer oo waxaad ku fahmaysiin awalow hurda idinma taale waxa la yidhaahaa soc wallahi waa very stubborn oo iska hurdaa wax ma fahmo waa inaad kacdiin marka sheekada markaan idii dhameeyo goordhow ayaad iska fahmaysiin iminka meel baan u socdaa intaa yar baan rabay inaan soo dhigo in a few hours maybe like 4 hours baan soo dhigaya videogaan rabay si fiicanna uga hadlo anyways waa idin salaame